kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga soomaalidu degtay caalamka intiisa kale oo idinka ima doona xarunta telefishanka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa warka haddii rabi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad qodobada wararka ugu doorkaroon ee aan daawadayaal idin haynana waxaa ka mid ah Masuuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa xukuumadda waxa ay ku eedeeyeen in aanay bixin dhaqaalihii doorashada lagu gali lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay arrimo la xidhiidha mooshinka saldhigga military. Ganacsatada yaryar ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad cabasho. Gudida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa kulan degdeg ah isugu yimaadeen waxa ay go'aamo ka soo saareen rabshado dhawaan dhexmaray kooxaha dhalinyara Siyaasiyiinka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa dadka deegaankaasi waxa ay ugu baaqeen inay qaataan kaarka codbixiyeyaasha Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad xadhig lagaga jarayay shirkadda Toornada Gudida abaaruhuna waxay deeq raashin gaarsiisay deegaanka hoos yimaada gobolka Togdheer. Daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaan u gudbin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaantiin iyo dhammaantayaba aan ku wada nasanno qadar xayeysiisa.